haddaba maanta waxaan idiin soo gudbinayaa si aad u samaysan kari lahayd youtube channel. haddaba waakan youtubekii aan ku dhufan. haddaba youtube marku saa kugu soo baxo inagu waxaan u danleynahay maaha هيدي على مدي ويرسو لنا وحير اي وريدي هدي بحك لي هون فيلم يو باتر كسار بين كالا ما كسارين بين كالا عادي لابد كاليسي ساس او يكسو علي عبار اي يري وريدي ومسو بنا هل فان بحك لي hadii aad lahayd tii mid halkaan aad ka shaqaysaa hadii kale inuu maanta halkaan socono waa halkan create your account halkaan aad calaamadii weyn ku dhufanaa for myself to manage mix for myself ay taabanay. hadaba maanta waxaan bixinaa channelka cusub ee sameynaa gmailkiisa ayaan sameynaa waxaan bixinaa تشابه الصوت أكون شيء يقول تشابه الصوت هو يكون فن هذي بحكوية تين يوحيا بس أشتغل على يو يعني ده فيميل تتعلم هو فيميل هذي عاد بمرتاي رتاية تعلم شا hadii aad intayna halkan ayaa taabasa mail si kale kuwan kale ayaa taabasa haddana waxaan taabanaynaa ee anigu isni ayaa waxaan taabanayaa mail halkan ayaa calaamadii wuxuu rabaa dhalashadii sanabri waxaas iska gudgelinayaa waayo muhiim ma aha sagaal Kasih alat berat. Aku pakai password kemat itu saya coba karena saya hanya itu password kau pakai mana Saki 252 Frasa sama dia segini lah. Jadi pakai yang next kalau next. Eh, ada hal kan nombor kiosa susaria kerja awal dan kiosas diselasi tu susukiri ma skip waxa boodi kartaa halkaasna waxa weye lambarkaaga skip markaa dataawtan waxa weye kabood oo iska dhaafaxas kabood yaa sana hal hadda halkiin socon waye lambarkiisa automatic sukari midkaa datoonayaan kelin waa samayn karnaa hadda midkale ayaan kelinayaa channel ke wale gmail ke waka number ko nose se nawa nagas ayane kas waxan ay akhri ku leeyo waxan hawas kasi daf se muhiim ah ay agree ban lay ura li hudu fane do here ay wariya gmail ko usal mesme هذا هو نصر الدرج هذا هو نصر الدرج